waxaa maanta lagu soo xiray magaalada muqdisho shir sanadeedkii saddexaad ee haweenka ku jira baarlamaanka soomaaliya. shirka intiisa badan maanta waxa u badnaa doodo gaargaar ah oo loo qabtay ka qaybgalayaasha shirka. ugu horeen, haweenka ku jira ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa loo qabtay dooda koowaad, waxaana goobjoog ahaa oo dooda ka qayb gashay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jeneraal Sakiya Xuseen Axmed iyo saraakiil kaloo ka mid a saraakiisha haweenka ee ku jira ciidamada booliska Soomaaliyeed. saraakiisha ayaa sharxay caqabadaha ugu badan ee la kulmaan dumar iyo siday ugu falceliyaan laamaha ammaanka, gaar ahaan marka loo geysto tacadiyo. Zakiya Xuseen Axmed, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa sheegaysa in xilligan haweenka Soomaaliyeed ay ku soo badanayaan ciidamada faraad oo 112 ciidankeena booliiska inuu yahay gabdho. gabdhahaas waxay ku kuwada jiraan dhammaan fadhiyada kala duwan iyo hogaamada kala duwan iyo saldhigyada. waxaan leenahay gabaro taliye saldhiga, waxaan leenahay 2 gabdho taliye xigeen saldhiga, waxaan leenahay gabdho baaryaal ah, waxaan leenahay gabdho ka tirsan ciidamada gaarka oo special forceka loo yaqaana, oo gaar ahaan kuwa afka duubta oo soo badbaadiya shacabka Soomaaliyeed marka weerar lagu soo qaada. waxaan idu hambalyeenaa marka gabdhaha Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhammaan howlaha ciidanka booliiska, oona lagu koobin keliya inay xafiis iyo inay warqad soo qoraan iyo inay shaah soo shubaan keliya. intaa kadib iyana waxaa dooda xigtay loo qabtay qaar ka mid ah haweenka ku jira dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan xubnaha ka qaybgalaya shirkan. waxaana haweenkaas ay ka sheekeeyeen caqabadaha ka jira haweenka ee heysta deegaanada ay ka yimaadeen, guulaha ay gaareen dhanka siyaasadda, waxyaabaha xilligan ku hor gudban. qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaan haweenka ka qaybgalaya shirkan, ayaana ka qaybgalay doodaasi. gobollada ka jira iyo gobollada, waxaan rajaynaynaa mas-uuliyiinta dalka inay u istaagaan gobolkan sidii xuquuqdiisu ku heli lahaa, in ay isdoortaan, ay ka baxaan in markasta lasoo magacaabo. waana horaan loo sameeyey, waxaa la sameeyey 2006-2007 markuu joogay cabdullaahi yuusuf, allah u naxariistay, madaxweyne dalka ahaa, iyo ra-iisul wasaare nuur xasan xuseen, waqtigoodii ayaa la sameeyey. sharciga lagu sameeyeyna waa yaalaa. marka waxaan leeyahay gobolka banaadir waa inuu xuquuqdiisa helaa, waa inuu matalaadiisa helaa, waa inaan u istaagnaa siduu ku heli lahaa. maqaamka waa ixtiraamaynaa, laakiin haddana maadaama hadda la yiri 4.5 waa laga gudbaa oo shalay loo arka xal, xaqaa loo gudbaa, xaqayna kama seexanayno kamana aamusayno, waa rabnaa xaqi gobolka banaadir. sida walaashay u sheegtay, meesha waxaa ka soo baxay xuquuqdii haweenka raadinayay, waxaa ka soo baxay olmutiyeedkaas. waxaan rabnaa galabtaada ugu horeeya nala xambaaraysaa, haddiiba ha yiraahdo annagana muxuu ahaa ma seexanayna, geesahan kaa galaynaa ilaa kootada lagu qoro dastuurka duweynisbuu ku jira waa ognahay, ilaa ay noqoto qodobka haweenka kootadiisa ka hadlayo uu dastuur noqdo, nagana guddoomiye geesahan kaa taagnaan doonaa. waana hor qabanaysaa meeshaa ku dhaa lagu dareeraa loo raacaysaa haddii laha yiraahdo annagana haween ahaan. qodobada shirka ka soo baxay waxaa warbaahinta u akhriyey cumar qaadi oo ka mid ah holwadeenada shirka. waana shirkii saddexaad ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha aqalka sare oo dabcan inoo furay inoora xidhi doona wasaaradda arrimaha dastuurka, wasaaradda haweenka iyo xuquuqal insaanka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, haweenka dowlad goboleedyada puntland, jubbaland, koonfur galbeed, galmudug, gobolka banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. ka qaybgalayaasha waxay ku kulmeen hoteelkeennan sharafta leh ee hotel royal palace taariikhdii 15-16 waa 2 maalmood disembar 19-kii. warmurteedka ka soo baxay markaan qodobeeyo qodobka koowaad waxay leeyihiin haweenku qodobkooda koowaad ku leeyihiin waxaanu ugu baaqaynaa hoggaanka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba inay ku xalilaan khilaafaadkooda siyaasadeed hab ku salaysan wadahadal iyo nabadgelyo, isla markaana waafaqsan sharciyada dalka, ayna ka waantoobaan inay noqdaan meelo ay dadweynaha kaga soo baxaan wax naxdin ama khalkhal ama walaac gelinaya. qodobka labaad waxaanu si xoog leh uga walaacsannahay sida ay u sii daciifayso
qoondada haweenka Soomaaliyeed ee baarlamaanka iyo laamaha kale ee fulintaba. Qoondadaas oo aan marka horeba si rasmi ah ugu qorayn dastuurka, iyo waliba ifafaalaha muuqda ee qoondadaas ku sii daciifi karto marka la qabto doorashooyinka soo socda ee 2020-ka. Marka laga qiyaas qaato sida wax u socdaan iyo madmadooda badan ee ku jira hindisa sharciyeedka doorashooyinka ee haatan baarlamaanku gacanta ku hayo, taasuna waa walaac kale oo soo socda oo daciifnimadan uga sii daraya. Gudoomiyaasha kudlada haweenka golaha shacabka ee kan aqalka sare, xildhibaan Mina Xasan Shibis iyo senator Jawaahir Axmed Cilmi, ayaa sheegay in xilligan haweenka Soomaaliyeed ay gaareen guulo wax ku ool ah, go'aanada shirkan ka soo baxayna ay ka mira dhalin doonaan ayna u geyn doonaan guud ahaan madaxda qaranka. Gabagabada shirka waxaa soo xiray gudoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Waxa uu sheegay in isaga inka gudoomiye ahaan uu soo dhaweynayo go'aanada ay soo saareen. Anagu waxaan idinka ballan qaadaya, codka aan leeyahay waa idinku taageeraya, waa idinku taageeraya. Inta haddaan idhaahdo maalin dhaweyd jaamacad la yidhaahaa Salaama ayaan ka qayb galay qalin jabinteedii. 9 kulliyadood bay lahayd jaamacaddaas, 6 kamida jaamacadaha gabdhaha kaalinta koowaad galay. Mahad Mutawakil, Shabeelle TV, Muqdisho.